ciidankan waa ciidankii aan bishii hore aan soo bandhignay oo u diyaarsanaa nimanka qabaarishta ee Al-Shabaab inay waddanka ka xoreeyaan. Ballantunadu waxay noqon doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. galahareer iyo ceelbuur oo mar labaad ka soo shaacabna dii Ilaahay ogolaado. Waxa ku diyaarsan cutubyo inay la diriraan rabaan qabaarishta Al-Shabaab oo u diyaaray inay xoreeyaan. Waxaan u maleynayaa sawirkooda hore iyo diyaar garowgii horena waa aragteen. Markii labaadna waa ta ku soo dhawaada. galabta waa tiini. annagu horan ula hadalna waa isla joognay. warkiina iyo wacyigelintiina iyo hadii Ilaahay ku dhiirigelintiina noo muhiima aniga raggan waxaan is leeyahay wax badan aan isla joognay soo dhawaada. ciidankan waa ciidankii aan bishii hore. aan soo bandhignay oo u diyaarsanaa nimanka qabaarishta ee Al-Shabaab inay waddanka ka xoreeyaan kala ma aysan tagin sidii ay ugu diyaarsan yihiin waa soo dhabar adeegaan waxayna diyaar u yihiin waddankooda inay qabaarishta intay waddanka Soomaaliya dhan ay xaafad ka mid ah meel ka mid ah waddanka iyo gobol Soomaaliya ka mid ah intay joogaan inay dagaalamaan dadka waxay leeyihiin uma socdaan qabiilo kale xataa hadday bay tahay iday bay dhaba tahay hadday Jubaland tahay waa diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan xuduud ma lahan qawaarishtuna xuduud ma ay lahan Soomaaliya ka gees ka geysi iskaga gooshaan annaguna ka gees ka geysaan iskaga gooshi doonaa hadii Ilaahay idmo soo dhawaada waxaan joognaa deegaanka Dabare oo qiyaastii 30 km u jira Gurceel waxaan u soconaa inaan wajahno cadawgii ujeedka aad arkaysaan galabta ciidankan halkaan ay u joogaana waxa weeyaan hadafku inay qawaarij meesha ay jireen ay soo cirib tiraan hadii Ilaahay iraado sidii taliyuhu sheegay waxaan u diyaarsan yihiin ciidankan inay ka qayb qaataan xoreynta dalka ka socota ujeedka ugu weyn oo hadda hadafkeenu aan qoryaha u soo qaadanno waxa weeyaan deegaanada galmudug ee qawaarishtu ka joogto oo igu horeysa Ceelbuur inay ilaa galhareeri inaan soconno hadii Ilaahay yiraahdo wasiirada waxaan rajaynayaa ciidankan galabta ay halkan ka soo gootinayaan iyo mas-uuliyiintu inay ku soo booqan doonaan goobaan goobtaan ahayn marka waxaan rabaa dhiirigelintiina iyo mahadcelintiina iyo wixii aad ugu talagashay kelmadiisa intaas unbay ahayd galabta sababtan halkan u nimid waxaan u maleynaa dee Soomaaliya xogaa wararka ugu badan igu sawir wax la yiraahdaa ka bilowday tan galabta inaysan igu sawir ahayn camalkan aad ku jirtaan inuu yahay camal khayri ah horta hore kow niyadiina aa wanaajisaan ilaa naf baad u raysaan oo ah waxa ugu qaalisan marka niyada inaysan ka xumaanin cadowgaas khawaarijta oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam duuba liman qatalahum aw qataluuhu qofka ay ayagu dilaan ahlu janno waaye qofkii ayaga dilana waa ahlu janno inaan sidaas baankeenna ku hayno hum sharu lkhalqi waalkhaliqa adduunkan waxaa saaran nuuc kasta yihiin ayaga ugu shar badan nebigu wuxuu ku tilmaamay sidoo kale inay yihiin eeyaha naarta inay yihiin kilaabu naar inay yihiin deegaankan Gurceel iyo zoonihiisu waa meeshii lagala dagaalamay oo laga bilaabay in lagala dagaalamo khawaarij dadka fahamkooda waa uga horeynay wax gooniyo lagu gaarayno ma jiraan taran iyo waxaan ka qaadnay tagaad nimankaas dagaalkoodu waajib fardulcayna waaye maantana waxaan u malaynayaa dadka ceelbuur waa talwaaye ceelbuur annaga ka nimid oo ku dhalanay cidna nagama hegto nimankan qawaarishta marka hore waa isnaqaanay waa la dagaasheen waa iska xoreydeen haddana haraadigeedii la dabatiraa haddeertaana haraadigii la soo afjaraa intaasna mar labaad iskugu soo diyaar garowdaano markaa dhiiggiina shitaan waxaan leenaa waa ku meesantiin annagana hadii Ilaahay yiraa waa in la socona waa in garab istaagaynaa waxaana rabnaa hadii Ilaahay ogolaado dadka deegaanka walba oo tagtaan dadka inaa macaamil wanaagsan kula dhaqantaan dadka inaad dareensiidaan nasriga iyo dowladnimada ka maqan inaad dareensiidaan cadownimada iyo dhibaatada ay ku hayaan qawaarishta sidii markii aan igu la yaqaanay waxa koobaad oo la rabay inaad ilaalisaan waxa weeyaan dadka aad tagaysaan iyo midka aad qabanaysaan dhaawaca lama dilo odaga midka ah shaybka ah iyo hooyada iyo dadka idinka hor imaanaya xanaano iyo uturisa idinka rabaan caruurta cadowga laftirkiisa dadka iska soo hormariya shacabka ah inaad u turtaan dadkiina meeshaad tagtaan iyo meeshaad xabad ka ridaysaan iyo meeshaad ka dagaalamaysaanba inaad ilaalisaan idinka rabtaa waa waajib na wada saaran waaye mar walbana waxaad ilaalinaysaan karaamadiina magaciina magaca aad matalaysaan magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku jirta ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa nimankaas cadowga ahi waqtigoodii wuu gabangaboobay waad ogtihiin ummadda intay dhibaato ku hayaan
بشارة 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 شركة إسجارسين تسمتل وسوكر ديسي أديقة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباتن دقيقة إيو كونتون فرين قرالة كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقلي أفرتن دقيقة إيو كونتون فرين قرالة سيدو كلا ما عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقل إيو سديتن دقيقة إيو بقل فرين قرالة كشوبة شن دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيبر أو أي لسعوتو لح بقلو دقيقة إيو بقلو فرين قرالة sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 afar reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo